اوكي ان حبت كوين يعني عضك اقوض هذا التليفون كان مكجرا ايه سوا عن اركي تكتب ويا بسم الله ايبا لكن انا ونبعه وحانا اوين ولا لي كركا يسارن بكوز ما انا ارتقفوين هذا ما انت واحد ادريه مقرتا واحد يعني dibbi stress iyo waxa dhan abaareen madax iska xanuunay ilaa hadda shaqada aadan hadda kadib u socdo soo marka ana waxas wax ma koogu faahanta umaleena hadii aan wax soo dirsanayna markii akal xanaaq saneen oo ay timaysi aqof ku soo dirsanaha ma aha marka ana xal yaa dhisi hafsa sawa hafsa waxan maahan wadii istana video gaad kulli ma dhisin bar qara tiktok warke ma aan hadina ku soo xayna walaalay هيا هيا والله هيا فا لكن أنا حدا صدر سنة حد كلام جرتة أنا قفت أسهد لي سهدا وجدين وكوبين حبسه إيو بالبلاركة أو واتساب كوشي كيستي كوبين حبسه وحيلة قفا كو صدر ما لي دات كان دوري وايدات كيش كتير يا مركا أوكي إن عود قوة المغشين هذا خي خو أوسع عود قوة المغشين إن داتك إن إذا وانا رونتا وشيجا أنا عود وحقرنا ملا shermutooyinka xala isoo wacaayeen inshaalla isoo wacaayeen dhayn xabso walaalahaydana hansaan ana waa been xabso afkeed maxkamad qashan anay naaga soo fadhiisanay taagantahay Somalia we love you assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa salaam asxaabtu xana soo mo fashiyal asxaabta rela joogtaada oo maastina joogina qurux badan asxaabta ugu cusub please subscribe like comment share video share kale asxaabtin la wadaaga baasina hawa ayaamaha mashquul mashquul zaid ee barnaamijka ku jira kula warka doontiin waxa uu dabaal tagayaa oo soo diyaariyooyaa ay waxaan gaaray 10,000 subscribe laakiin se hawa inaani sheeg marwiin waa in kor dhacay xafladaasa diyaariyooyaa mashquul ahay iyo khaata ayaan dan video soo dooyo ujeedi marka waxaan rabaa inaan ka hadlo horta aga hanbaliyeeyo kubin xafso ee fartum balbalarka waxa way dad mana istagaalan inay heshiyaan aad u fiican tahay masha Allah aleek waxaan leeyahay hanbaliyo shalay waxa ahaydeen gabdh walaal ah saaxiibo ah oo aad isku kalsoon masha Allah aleek teeda kale sheeydaan waa sheeydaan dad soo dhaxgalaayo maadaama istagaashay hadina ah heshiiseen masha Allah aleek hanbaliyada dhaha aad ugu faraxsanahay تاد كلام دد وحواي ودد والاستقالة أصلا عربي يلك إيش كده حيال استقالة شيء سكين هذا وفرح سنة فيديو مركم في الصدى حلي هذا وفرح وحواي دد كده إيش كده درايا لو في استقالة سمر كل أركو مال إيش محلها سيجا ما لقى تليا شيء سكوت دد كده حكي تليا إني إيش كده رام لكن يدك وح في عنا سمشة ما شاء الله كوي حبس بحي عدسة دد كإسكه هاد لا يد إني بشق كلهن دد إسكوت أسعودني هاي oo balbalaarka duqeynay laakiin kuwiin xabs waxay sheegtay inay arimahaas iyada bari ay ka tahay dadku isku ogtiin holooday qabsadaan dadku walaal way isku diraan dadka isjecel waa la isku diraa waa la kala geynaa inay walaal waqaaluwaan dadku ma ogola teeda kale muhiimadeen maanta waxa waaye waxaan ku faraxsanahay heshiiska ee heshiiyeen walaalahayga fartuun balbalaarka iyo waxa waaye hambalye aadan leeyahay heshiiskiina aad u hambalyeena markasta aad hambalyeena teeda kale asxaabta videoga haduu idin soo gaad ii share gareeya please subscribe isaara videogay waxa waaye maxaa laha ayaamahan subscribe-kiin way yaryahay maxay tahay like kama hataa like lacag maayo sheekha iska saara maxay tahay youtube-ka soo jeesaa subscribe idinka ayaana waxa waaye bintii maxaa leedahay fiin maxay qabta sheekada ayaamahan ay keentay ayaamahan waxa waaye barnaamijkii waxaan diyaariyay 10,000 subscribe xaflad arwa weyn inaan qabto markaas xaqtay idinkan rar jiddo kasoo qayb galkiin waa muhiim laakiin hadda diir garow leh ku jiraa weli ma iclaaminin waqtiga ka dhigi lahaa insha Allah waa arki doontiin saan u diyaariyay video ka sameeyna insha Allah bidalahi kariim fartuun balbalaarkii kuwi xafsan waxaan leeyahay masha Allah heshiiskiina aad u farax hanbaliyo hanbaliyo teeda kale dadka waxa waaye dad qalbi wanaagsan aad jiro comment iyo arkay dad badan oo baan igu soo hurgufay oo kumaasantii hurgufkay igu soo hurgufteen thank you aad leeyahay
dadna waxa waa ma sha Allah iska caadi wa wax waxas waxood maan ee anigana waxas ma ka xanaa qabo ninkii soo amaanay ninkii soo caaybo aan lam dhaxdoodo kuligeen waxa tiin faradiskeega faniskeega waadun faana aniga 10,000 subscriber gariya igarsiisay haddii waxa dhici karto 10,000 intee u dabaaldo 20,000 inay gaarsiin 10,000 inuu dabaaldigaayo oo wan yeeli kirtay miyeelisi madahay dad wanaagsanaatiin dadkii u xiran kuligeen waxa leeyahay one love waan jeclahay dhamaantiin bo ee sida aqruxda badan subscribe ka ayga maciino ay saarteen haddana waxa idin rajaynaa 10,000 u dabaaldigo actorkiis idinka idin kusugaa haddii Ilaahay raali ka noqdo goormey waahe haddii aad dhici karto video aad soo geliyo markuu idin soo gaaro inuu video gaan heen asibbo 10,000 kal u shaqeeyo waad dhici kartaa macquul waahe ee fartuun balbalaanka iyo kubeen xabso aad idin ka dhaxbaxaa video wax badan mag soo qaadan oo xogeer leeg soo qaati xogaas yar ila taabada idinkoo faraxsan iyana faraxsan marka waxa waa dad way istagaalaan wani kaashiya laakiin dadka istagaal oo ka heshiinay doqon way dadka laasim weyn isku dhacaan badina ninka heshiin hordan istagaalin buma bicro buma dadka saaxiib ee waxa waa xaal ugu garta way istagaalayaan laakiin dadkan istagaalayna waxba ma iskoos goros isku mahaaya saaxiib dhawna ma aha marka taasi waxay ahayd ee fikirkeega ee idinkan comment iyo soo qora fartuun iyo kubi xabsu fariinta u dir leedahay ana waxa leeyahay waligeen cudwi idin soo dhaxgelin dad walaalaha tihiin ee Soomaalidu walaalo ah mushkan oo iday aabaha dhashay maayeen kuli dadkan Soomaali maxamed walaalaha leeyahay inta muslim ee walaalaha leeyahay ee qofka haduu muslim biyahay waxa waa walaalatihi oo diinta islaamka haysto ninkii tino qof baduu muslim yahay oo ashadinka qiranaayo qof ashadinka baduu qiranaayo muslim walaalatihi ee waxa waa dagaalka badan asluu mu fiicno shaytaankan iska naara ee aniga ma ku meesha oo baxay asxaabta waxaan leeyahay please subscribe like comment share video ga ii share kare wa ilaa binti ay nabadan biri nabadan biri waxaan keenay macnaa waxay iga tahay fanimiga aha macnaa waxay iga tahay barnaamij ku jira waxaan diyaariyooya marka insha Allah markaan howlahaas dhameeyo xafladdaas aan diyaariyooy aan dhameeyo marka kadib waxaan idin sheegi doonaa xaflad koortay dhici doonto meeshii ka dhici doonto waxaan baydin soo gudbina laakiin idul qaata idinkan maxaan iga rabahay subscribe ka like ta video share gareysi email kasta geysi laakiin di video ga oo hadii soo dhigo dadsaas ay daabeena marka mushkiladeeda ay leedahay ma hooyo dadkeedu waa maqashan habsi kubeen yani hadda isma haasano mana istagaalono magala wa isdayna dambana lagu maqlaay habsi kubeen aan saaxe dambana idan lagu maqlaay fortuna saaxe magala maanta noo kala dhamaatay wixii habsi kubeen yani aad isku haasanay waa heshiin ani marka waxa u sheegaa in naagaha qaar oo nimanka isku dhajiyo habsi ma haysto wallahi alcadim hada naagaha qaar oo nimanka isku dhajiyo nina isku dhajinaysid faa'iido ma laha فإذا ما لها وأدقى يا قفتاس أذيقنا مالين تهذا أبريسكا كراسنا أنت أقول سوفر دي سنة والله العظيم مالين تهذا مركع لقاتك أنا أنت سوفر دي سنة ماذا عادة مشيقا أبايقاوي مدهاي إلا إذا إسكسيسو ما قردت أذيقنا دمركا هكو ديلين ناقاها هكو ديلين بريكا مالين ولا شلالو ليلا ميسا قبر دانا قبر وقالي دونتا إني قبر كورد الله تنغتين مشيكي يا waa maqashan in dadka in itaawanaay runta u sheega ani cawade waxa qarinay mala sharmuutooyinka xala isoo wacaayeen inshaalla isoo wacaayeen dhahayeen xabso walaalahaydana hansaanana waa been xabso afkeed maxkamad maqashan ani naaga soo fadhiisanay taagan tahay abaayalo hadda aan si qasa ugu baahantay waxaan idhaahaa welcome kusoo dhawaada gurigeega homekeega kusoo dhawaada dagaal cusub kusoo dhawaada magaran marka asxaabta dhamaantiin waxaan leeyahay aad u maasintiin inta subscribe ka isaartay inta isaarin boo inta had isaar rabtabo aad u maasintiin waxaan leeyahay jaangu dhamaantiin walaal faadin jeclahay saayna bidkeer ma la aniga waxaan u balan ah subscribe la tii